حفلتنا على مسار كاه لغنا دورتي قدوم يهدى ليرادة حسين عدوينة ياو حقا سوقب قلي اوضيال لنيروها وين يمرت الشرف كله بلشادة قيبه هيدا كالدوبان وقهرين ده فرقة مناسبة ده حفلتنا وحاكا هاللي ياسين كوكي برنامج كهالكان اوه ده تشوكتين ماانتي انان يرده فرو ايادو حفلتي سيدا نوغو فرانتهي برنامج كانو معانا كلماها هالكان باكا ترشو ميسا حفلتنا نوغو فرانتهي قف كستا اوميشان شوغانا وحان اغمهات علينيا imaashada ay soo qaabishay oo ay noo timid oo ay noo ogolaatay nabadoon maxamed xasan ayaa dardaaran kooban u jeediyay gudoomiyaha cusub ee maanta la calaamisaray waxaan rabaa marka walaalkay axmed xasan kulmiye wiilkayga loo doortay inuu maanta noqdo gudoomiyaha dhalinyarada beesha xuseen cudweyna shaqada ku hortaal shaqada ku hortaal waa saddex saddexda saddex qabsato waa guuleysanay mid kale waa gaari ko dadku inay ku sinaadaan oo aan jecelaysi sameeyin waa tiri Allaah ilaahay ninkaas hebel waa hebel aan hebel hebel u dhihin ee dhamaantood ay ku sinaadaan labo mid u horeysa waaye inaad shay kasto aad qabay ilaahay tahriidiisu qabato ilaahay dartiis inaad u qabato aad u qaban istus tus iyo meel ku gaar aadan u qaban ay u qabato ilaahay dartiis mid saddexaad waxa waaye inaad tahay nin hawl kasto ku soo socota ogaa kara ee dhig kar haliga jooji inta sadad hesho waxaan is leeyahay wax badan ee gaaraysa oo guul ah gudoomiyaha maanta la calaamisaray dr axmed xasan kulmiye ayaa dhamaan xilibanada ka soo qayb galay iyo qaybaha kala duwan ee munaasabadan ku sugnaa kaga mahadceliyay sida wanaagsan ay ugu soo qayb galeen xafladda aad iyo aad ii farxad gelinaysa intaana dhalinyara intaana dumar intaana rag inta maanta meel isku keenay in fiita la galay ay musuul casuumaan aad iyo aad ugu mahadsantiin waad ka mahadcelinaynaa ee aan noo imaatan ee waxyaabaha oo nisuwaayo waajibaadka aad u fara badan waxa inta ku soo gaabi karnaa maan dhalinyarada waxa loo aasaasay hadafka waxa tahay in isku xirnaan midnimo iyo awood inay muujaan ee gacanteeda maanta hadii aan laabo ee muddo kadib ma fid sameysa waxa baanta in fisioterapia amalay sameey ama la furo saadradeed marka waxa muhiim ah ee midnimada iyo wada jirka ee qof kaliya ma sameyn karo laba qof ma sameyn karto sadax laakiin dad badan oo bulshada way sameyn karaan marka een aad iyo aad maasantiin midnimada waa shay muhiim ah oo muqaddas ah dhanka kale musharax liban Cadnaan Cabdullaahi Sheekh ayaa madasha ka hadlay soo dhaweeyay arintan isla markaana bogaadiyay sida aan aad ogtihiin dhalinyarada Abakar kursiga aan u tartamayo saaxiib dhow baan la ah sidaas darteed gudoomiye Axmed waxaan isnaqaanaa muddo aad u yar waa isla shaqeynay waa sheekaysanay waa wada hadalay waa shaqsi aad u qiimo badan xaqiiqdeena u qalma gudoomiyenimo gudoomiye Axmed wuxuu leeyahay mustaqbal fiican wuxuu leeyahay deganaan aqoon halkasnimo hadal wanaagsan ixtiraam badan qofkana markii uu hoggaan naqanayo waxaa la rabaa inuu waxaas oo dhan ku sifoobo marka aad baan ugu hambalyeynayaa gudoomiye Axmed hawshiisa Allah la garab galo waan ugu duceynaynaa xiliban Xasan Macalin Maxamuud oo goobjoog ka ahaa xafladda ayaa xusay inuu soo dhaweynayo calaamasaarka gudoomiyaha cusub runtii meeshaan waxaa ka muuqata dhalinyarada inay aad isu abaabuleen inay rabaan inay dowr qaataan bini aadanku markuu is abaabulo